Dhegayste, ma ogtahay mar kasta oo lasoo hadal qaado kelmadda jacayl inuu qof kasta qalbigiisu ay ku soo dhacayaan farriimo kala duwan, kuwaas oo kala diraya dareen farxad leh iyo dareen murugo leh. Haddaba, jacaylku waa dareen aad u qoto dheer oo mar walba raad ku yeesha taariikhda aadanaha. Haddaba, bal aan isla eegno jacaylkii loo aqoonsaday kii ugu saamaynta badnaa taariikhda Islaamka iyo Carabta, kaasi oo ilaa maanta fanka, suugaanta iyo dhaqanka saameyn weyn ku leh. Qisadan waxay ka soo farcantay Carabta qarnigii 7, waxaana jilayaal weyn ka ahaa Qays ibnu al-Muwallah oo loo yaqaanay Majnuun, macnaheeduna yahay ninkii waalnaa jacaylka, iyo gabadhii quruxda iyo sharafta badnayd ee Layla bintu Mahdi. Qays wuxuu ahaa gabya dhalinyaro ah oo Alle siiyey xigmad iyo hadal macaan. Markii uu arkay Layla, qalbigiisu wuu gubtay, wuxuuna noqday mid aan hurdi karin oo aan cunto cuni karin, isla markaana hadalkiisa iyo gabayadiisuba ku wareegaan magaca Layla. Waana sababta loogu bixiyey jacaylkii ruuxda la saaxiibka ahaa. Labadoodu waxay noqdeen kuwo si qoto dheer isku jeclaaday, balse dhaqankii Carabta ee waqtigaas ayaa jacaylka noocaas ahi u arkayay ceeb. Qabiilka Layla iyo qoyska Qays ayaa diiday xiriirkooda, waxayna ku adkaysteen inayna isguursan karin. Qays oo aan awoodin inuu qalbigiisa ka saaro, wuxuu noqday nin saxaraha dhex mushaaxa, dadka iyo dunidaba ka go'ay, wuxuuna noqday majnuunkii u waalnaa Layla. Wuxuu markaste gabayadiisa ku xardhi jiray magaca Layla, waana sababta uu u qaatay Majnuun. Wuxuu hal-abuurkiisa oo dhan u huray Layla, wuxuu tiriyey gabayo qoto dheer oo ilaa maanta lagu xasuusto, halkaas oo uu ku muujiyey jacaylka uu qabay Layla, murugada iyo xanuunka jacaylka, kalgacalka iyo qadarinta Layla, rajada iyo riyooyinka uu ku lahaa in ay mar un midoobaan. Gabyaaga waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa mid ku nool dunida jacaylka, oo xataa marka uu dadka la jooga hadalkiisa iyo fikirkiisuba ay ku wareegayeen magaca Layla, dhammaadkii murugada lahaa. Layla waxaa lagu daray nin kale si ay qoyska iyo qabiilka u raacdo. Tani waxay ahayd dharbaaxo kale oo Majnuun ku noqotay rajabeel dhammaystiran. Isagu wuu ka quustay adduunkii, wuxuuna noloshiisa ku dhameeyey saxaraha isagoo la nool jacayl iyo gabayo isxambaarsan. Sheekada ayaa ku dhammaatay murugo. Laylo waxay ku dhimatay xaalad murugo iyo walwal leh. Majnuun isna wuxuu ku dhintay saxaraha isagoo magaceeda ku qaylinaya, waxaana lagu aasay meel u dhow Layla. Saamaynta taariikhdan qisada Layla iyo Majnuun waxaa laga qoray buugaag, heeso, riwaayooyin iyo filimaan badan. Wuxuu noqday astaanta jacaylka aan la heli karin, laakiin weli nadiifka ah iyo daacadnimada ku dhisan. Sheekadan waxay saameyn xooggan ku yeelatay suugaanta Carabta, Farisiga, Turkiga iyo xitaa Yurub. Fariinta sheekadan in jacaylka dhabta ahi aynu had iyo jeer ku dhammaanin guur ama nolol wadaag, in mararka qaar jacaylku uu ka xoog badan yahay caqiidooyinka bulshada iyo dhaqanka, in suugaanta iyo xasuustu ay ka badbaadi karaan dhimashada sidii gabayada Majnuun ay u dhaxleen qalbiga qarniyo badan. Sidaa darteed, Layla iyo Majnuun waxaa loo aqoonsaday jacaylkii ugu saamaynta badnaa abid, sababtoo ah ma aha keliya sheekada murugada leh, balse waa tusaalaha jacaylka daahirka ah ee weligiis ka dhex muuqda dhammaadka dhaqamada dunida kala duwan.